toddobaadka dambe waxaa ku yeelanaya kulan waddanka litwania hogaamiyaasha gashanbuurta neto waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saarayo ayaa ah dagaalka waddanka ukrain iyo yu codsiga ukrain ee ku aadan inay ku biirto gashanbuurta neto haddaba barnaamijkan maanta waxaynu ku falankiyn doonnaa maxaa dhici doona haddii ukrain ay ku soo biirto gashanbuurta neto ma jiraan waddamo ka tirsan gashaanbuurta oo arrintaasi ka soo horjeeda maxayse uga soo hor jeedaan sidee loogu soo biiraa gaashaan burta neto iyo su'aalo kale oo arrimahan la xiriira ayuynu barnaamijka ku gorfayn doonaa maxamed maxamud cadde ayaa arrimahan u kuurgalay qadkan iminka ku jira maxamed aan ku bilowno marka ugu horaysa haddii ukrain ay ku biirto gaashaan burta neto maxaa dhacaya ukraine ayaa dardar gelisay dadaalkeeda ay ku dalbanaysa in lagu biiriyo ururka gashanbuurta neto ekadib markii xukuumadda ruushka ay xoog ku qabsatay qeybo ka mid a dalkeeda sanadkii lasoo dhaafay waxayna ku doodeysaa damaaaqdaadkii ammaanka eeay siiyeen dowladaha ruushka maraykanka iyo britain markii ay nukleerka hubkiisa iska dhiibeysay dowlada ukraine ama ay ku wareejinaysa waddanka ruushka kun saaal bqol saaashan ii afartii in waxaasoo dan ay ahaayeen hal bacad lagu lis halka waddamada bariga yurub ay doonayaan in nooc mataqaana qorshe qariidad loo jeexo oo ukrain logu soo birinayo ururka nato kulankan hadda ka dhacaya dalka lithuania dowladda maraykanka iyo jarmalka ayaa arintaa ka cagajiigadee waxaana muuqata in xulufada laga yaabo in ay dagaal la galaan wadanka ruushka madawe madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin ayaa hore u sheegay in waddamada neto ay isku ballaariyaan dalalka xuduudkiisa ah labaatankii sannadood lasoo dhaafay in ay tahay sababta furaha u ah inuu amar ku bixiyo in tobanaan kun oo ciidamadiisa ka mid ah inay xoog ku soo galaan waddanka ukreine bishii february afar iyi labatankeeda labadii kun laba iyo labaatankii e ballaarinta e ururka nato ama gaashaanbuurta nato waxa u baahan yahay in kow iyo soddonka wadan ee xubnaha ka ah in ay isku afgartaan in cid lagu soo biiriyo e xogayaha guud ururka neto e janes stolemberg ayaa meesha ka saaray in si rasmi ah loogu casumo kiyeve shirkan ka dhacaya waddanka lithuania arintana waxa ay daba socotaa in ukraine ay qaadhay tillaabooyin ay ku dalbanayso inay xubinka noqoto ururka neto e waxaana muuqata hadda in la raadinayo in is-afgarad laga gaaro tallaabooyinka ay tahay

waddamada qaybta ka noqonaya ururka nato waxaa jira qorshe cad oo xubin looga noqdo ururka nato oo laga doonayo dalka lagu biirinayo naito inuu meel maryo si ciidankiisa dhaqaalihiisa iyo wax walba loogu soo dhaweeyo midka nato hase ahaatee xukuumadda waddanka ruushka ayaa si qanuunka khilaafsan oo la wareegtay gobolka krimiya dagaalkii labada kun afar iyo tobankii e, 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 ka tirsanayd hore oo ga tirsanayd waddanka ukraine islamarkaana waxa ay taageertay urura mucaarada oo ku sugan bariga ukraine iyadoo e, waxaasoo dan ay e jiraan ayaa dowaan bishii abril waxaa booqday waddanka e, ukrain xoogayaha e, guud ururka nato jane stoltenburg wuxuuna sheegay in waddanka ukraine uu xaq u leeyahay inuu xubin ka noqdo nato hase ahaatee mar dambe ayuu arintaasi ka noqday sababtoo ah haddii ay ukrain ku soo biirto nato si toosa ayay dagaal ula gelisaa waddanka ruushka maadama qaybo ka mida dalkeeda uu xoog ku haysto waddanka ruushka gaar ahaan bariga iyo koonfurta dagaalkiina uu weli socdo abishii jun ee hadda dhammaatay ayaa madaxweynaha waddanka ukraine zelenisk waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay fahansan tahay moqifka hase ahaatee bishan dabayaaqadeeda waxa ay ku baaqaysaa in ukraine ay hesho martigelin in lagu casumo shirka nato siyasad ahaan ayada oo aanan lasoo marin tillaabooyinkii dalalka ay ku geli jireen ururka nato way adag tahay in waddan hore uga tirsanan jiray waddamadii bariga gaar ahaan itixaadka soviyetiga in qayb laga digo ururka nato taasi waxa ay dagaal toosa e, gelinaysaa naito oo e, ay kaga horjeedo waddanka ruushka taas ayaana u muuqata hadda in laga maagayo hase ahaatee wixii ka dambeyey kusaosaahan iyo saashi ayaa waddamada inta badan ee ku biiray nato ayagoo soo buuxiyey sharuudahan la hordhigay ayaa hadda waxa muuqata in waddamada finland iyo e, sweden in laga dhaafay inay waddadaas soo maraan maadaama ay horey waddama eaad u hayeen ha si dhowna ururka nato ula shaqeyn jireen sidaasoo kale ma loo yeeli karaa ukrain wey su-aasha so laisweydiinayo laakiin waxaa muuqata maraykanka iyo jarmalka inay arintaas ka cagajiidayaan oo ay leeyihiin qodobka shanaad ee dalladan neto ayaa cid hadii lasoo weeraro waxay tahay in neto dhan lasoo weeraray waddan hadda dagaal ku jira haddii lasoo geliyo waxaa farsamo ahaan dagaal cad uo ka dhaxeynaya ruushka iyo nato wa ta maxamedo sida muuqata ukraine geed gaaban iyo geed deerb waa ufuresain ku biirto gaahaan burtan nato marka ma jiraan wadamo diiddan inay kusoo biirto ama ka cagajiidaya waddamada hadda ka cagajiidaya in la casumo ukrain oo lagu casumo shirka ka dhacaya waddanka lithania islamarkaana in la caqbalo xubinnimadeeda ama loo arablaalaadiyo waxaweye maraykanka iyo jarmalka waxa ayna sheegayaan haddii ukraine oo dagaal ku jirta ruushka kula jirtaa ururkan lasoo geliyo in farsamo ahaan ruushka iyo nato uu dagaal cad ka dhexaynayo arrintaa ayagoo ka gaabsanaya ayay waxa ay diidan yihiin in ukraine la casumo ama loo ogolaado inay urur ka mid noqoto waxaa ayagana fakfakanaya oo raba in si dhakso a lagu soo geliyo ukraine ururka nato waddamadii hore uga tirsanan jiray dalladda waarso ee gacansaar kala lahaa ruushka kuwaasoo aminsan in haddii wax la qaban waayo in ay dumayaan sidii ayaga lafterkooda ay dagaalka ugeli lahayeen waxaa muuqata marka xaalada jirta awadeed iyo xasaasiyadda jirta in jarmalka iyo maraykanku ay xeelaysanayaan rabaana lagajacli xayda jacli ukraina in la raali geliyo islamarkaana in aanan ururka lagu biirin si looga baaqsado dagaal toosa inlalagalo wadanka ruuska wa arta ya maxamedo marka qodobkan shanaad ama xeerka shanaad ee labadan waddan ay wadnaha farta kaga hayaan in la isticmaali karo haddii ukrain la ogolaado muxuu yahay xeerkan muxuu yahay ururka nato ayaa waxa uu qabaa qodobkiisa shanaad dalalka xubnaha ka nato mid ka mid a hadii la weeraro in ay u dhigan tahay in nato dan la weeraray xubnaha nato danna waa in ay wadankaas ku cawiyaan sidii ciddii soo weerartay looga cabin lahaa ama lagu jabin lahaa manaheed waaee hadaad wadan kamida nt aweerarto manheedw anagoodan baanasoo weerart hada xaalada ukrain kusugan tahay ayadoo hore itiaadka sobiyeeka oga tirsanan jirtay labo iyadoo dagaal kula jirta wadanka ruushka hadda oo gobolo kamida wadankeeda la haysto ab iyadoo hadda waddamada reer galbeedka uu madaxweynaha ruushka ku eedaynayo in ay dagaalka qayb ka yihiin oo hub iyo saanad joogta a siiyaan waddanka ukraine haddii ay tilaabadan ku daraan dagaalka ayaa dardargelaya oo ballaaranaya oo noqonaya dagaal u dhexeeya ruushka iyo nato qodobkaa marka si uunan u meel marin nato uma muuqato in laga soo qaybgelinayo ururka nato wax kale oo ay yeelaanba laakin shirkan todobaadka soo socda dhacaya waxyaabaha lagu lafargurayo waxaa ka mid a mustaqbalka waddanka ukraine waxaa kaloo laga hadlayaa sida ilaaha qaar ay sheegayaan in ukrain ay nabad qaadato waxyaabaha la odorosaya waxaa ka mid a nabad suuragal ma aha ukraine maadaama gobolo laga qarameeyey haddii ay nabad qaadato inta soo hartay ruushku ma ogola inay hub iyo ciidan yeeshaan laakiin waxaa laleeyahay sida labada kuuriya oo kale oo kun sagaal boqol iyo kontonkii dagaalka meeshii u ku istaagay weli isku hor fadhiya oo aana xabajooji rasmiya a aana kala saexan oo farsamo ahaan weli dagaal isga soo horjeeda laakiin dagaalkii oo dhan ayaa la fariisiyey waxay ad jirta xaalad fijignana oo labada ciidan ays hor fadhiyaan laakiin in ka badan lixdan sano ayaa lays hor fadhiya hadda ukrain waxaa la raadinaya in xaalad saaso kale loo raadiyo lakiin ruushka ma yeelaya wey ruushka waxaa ka go-an qodobada uu raaliga ku noqonay waxa weeye ukrain aanan marnaba qayb ka noqon nato iyo ukrain oo noqoto waddan aanan ciidan lahayn labadaas qodobna aad iyo aad ayay ukrain ugu culus tahay yo maxamed marka ugu dambayntii maxay u tahay xasasi xubinimada ukraine ee gashanbuurta nato inay ku biirta waddanka ruushka dagaal ayuu hadda ku jiraa hal sano iyo bar ayuu dagaal ku jiray waxa muuqata in haddii neto lagu soo biiriyo ukraine

ee a... la qaadan doono mowqif aanan ahayn in nato lagu soo biiriyo waddanka ukraine mawqifkaas muxuu noqon karaa in ay nabad u ololeeyaan iyo inay aarax kale soo jeediyaan laakiin haddii ay naito ku soo biiriyaan farsamo ahaan ruushka iyo nato dagaal ayaa ka dhexeeya art